بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركو روحان سود وين يا وزير رضا على شباب الجوبي مالية دا بيلة وزير دا عافماتك فوزية وزير دولة حفيزك رئيس الوزراء عبد الحكيم أشكر يبي أسك حفيزك محمد إبراهيم هل كان محمد تسوون نمت سيدي آن أمد الصومالي دو شيء لهن إن مانت لو جرمدو أبارت أذك إيك التاجن دولة قبلتك جبلان degamada hoostaga xaqiiqdi dhawaaqna soo gaaray aad ayuu u sareeya horana waan uga hadlay sida darteed waxaan maanta go'aansanay inaan bilaawno dargelino korno u qaadno sidii aan uga qayb qaadan lahayn badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaleysan degamada hoostaga Jubaland oo ay saameysay abaarta aad ka xun ilaayn waxaan ka barayaa in ummada Soomaaliyeed abaartan uu ka qaado waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg loo gaarsiiyo wixii mucaawina ah iyo wixii dhaqaale ah hadduu Alle idna berri ama berri dambe. Sidoo kale waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay u istaagaan garbaha isqabsadaan ay contribution-kooda kaga qayb qaataan sidii abaartaas dadka ay saameysay gacan looga geysan lahaa. Runtii dadkii xoolihii waa ka baaba'een, biyo la'aan baahsan ayaa jirta. Sidaa darteed halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro hay'adaha samafalka ee qaramada midoobay iyo dhammaan beesha caalamka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gurmadaan dadka ay aafaysay abaarta ee deegaanada iyo gobolada ay hoostagaan dowlad goboleedka Jubaland. Aad ayaa u mahadsantihiin. Billahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.